وعلى ولا كسرنا بنا خيار تنا دا ولا يسا إيميل كستوت شوك تام باك وصولي واذا مركا لأي برامج كيني فلاقا انتا قضا بضا كسو قادنا إنو وحا كمدا حكسير دونو إيميكا نسو قادي أوشا عكا قادي فاتشي و إسماعيل عمر قيل وصولي وصولي غاية موريا دا سومالي لان تدكا حقا بحا يا شعب كريت بوتي إيه سومالي لان إيمانا يا أولا شاقي إن سير دون بضا يا در عد بضا أو عيد مدى جبوتي يا لصولي حراعينا يو يها والقلق شايسن او لدوني يقودها سومال لان اي كفوليان عيدا مداسي يا شخصيات كهالدور كوا سومال لان او لتارقد قرأينا ايو ايان ايدين هيا ايو لنا عكالي وحاقو سوق اعدان اينا برنامج كا ايتوبيا او سفاردي سومال لان هير عالمي او دلعسيسي ايو سفاردي سومال لان ايديس ابابا او مركاسي حداسي رسمية او لمد اه سفاردا كالي عالم كي كويا لأيتوبيا لقدقاي ايو حاقو سوق اعدان اينا برنامج كا لكي سلدار قوضا ها او مركاسي بيلاها عبر اول عاي تري دوبر كوضو ايو مركا ارديو وحكا شاك تري او ريالنجري رسمية إلا اي حد انو سمية كدقا عضيقي تابدل كيدنا رالي قلين ايو مركاسي مرحبايسين او سمية لكي مجرم كاها اي حسوق بوان كجيستي سومالان كارهان باشا إساق قم كدقا اي حسوقي اي مركا ديارة داكو دوغي ايو قويس كوضي مركا سلدان قوض رالي قلين سينا يا وحان معنا باللهين او شاقي مركا ان او دكتور قبوس كويري تاسي او شاقي إلا انو بيلاها دارود يا بيلاها مركا سي مريحا عذوالبا او عقا هايستي قويس كوغبا او كرهالي قليلا يا رنكا هاد دابا محوصل دان قودو دي دي هاي بيشان او كو حد قد بي مركا هبار او انو رهالي قليل ويسيو اللي واكن هادانا لي عد باني دي كدونا يا ريق بيلي يوان دي يوان يا wala la yar raali gelin weyn baan idii siiyay muxuu u oran laayay waxaan idii hayaa bal codkii markaas suldaan go'd iyo sida uu raali gelintaasi uga hadlay qodobada iyo qodobo kale ay ku soo qaadanayna barnaamijka ku soo dhawaada waxa jiray hadal maani dhawayto sida filayna darad ahay uu ka jeediyay dr maxamed abdi gabowse magaalada gibiili dad badan inay kala soo hadlay aniga suldaan ahaan taay qaar la saaro jooga aday taay qaar garowo jooga aday taay qaar erigaaba jooga waayeela marka hadalkaas oo diktoorku ku sheegay Allah uu naxariistay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre laakiin suu diktoorka kelmad ka soo yeedhay aad dad badan dhibsaday kelmadaas waa ahayd wuxuu uga jeedaa inuu maana fahminay inuu yiri Nabi Muuse waxa soo koriyay Fircoon hadalkaas wuxuu ahaa hadal qadaf ah raali gelin baan ka bixinayaa mid reer Soomaaliland oo dhan ay bixinayaan baan ka bixinayaa mid reernimo iyagii xajisnimo iyo helnimaan ka bixinaynaa dadkii arrintaa dhibsaday guud ahaan iyo gaar ahaanba khususan dadkii ehelka ahaa ee qoyska ilma Arunti Maxamed Siyaad Barre iyo ehladii caylada iyo haday tahay guud ahaanba beesh taarood waagaag ninkaas waa sulda god waxa uu raali gelinta iyo marxabaysiinta u sameynaya beelaha daarood oo dhan iyo markaasi gaar ahaan mareexaan iyo marka qoyskii Siyaad Barre ka dhashay isagoo marka hadal aan hadda macluum weyn ku fadhiyeen oo ahaa Gaboose oo yiri Fircoon nuu musafir uun baa soo koriyay yaani waxa uu ka hadlay marka waqtigaasina Gaboose uu sheegay inuu waqtigii la soo shaqeeyay de Siyaad Barre aan marka lagu shaambadeen oo nuu musaw de ahaa Nabi Ilaahay doortay ba Fircoon oo mujrim ah uu soo koriyay marka taas uu ka gubtay wuxuu leeyahay beeli daarad oo dhan raali gelinaya ila soo xidhiiray qadaf bal sameeyay meel ka dhacwayn bal sameeyay waka boonboolinaya markaas u raxlaynaya laakiin hadaba suldaan waxa ku weydiyay dadka moogtahay kula dhashay ee walaalaha ee habarawal marka hablooga ku sheegaysay ee allahayd muqbaarada ay leeyihiin iyo meel ka dhacyadii aad gabiilay ku sameysay iyo intana dhowr toddobada sanadood ee markaas aad beesha habarawal taageysiin iyadoo wax kugu sameeyba ila wadanka madaxweynaha ka tarimay waxaanu cidna maaha maxaa beesha habar awal ayidooda markaasi aad u miisaysay aad uga raali geli weyday ma raali gelin weyn soo dhimka daaroodka oo raali gelinaysid aad soo fadhiisatid maxaa ku diidaya maxaa sida jeesjees ka maanta jirto loo aad u lahaydeen reer gabiilay oo dagaalkana wadi ka deynaynaayo kalmadaha kulule dawadii imanaay noo codeeya yaani qadafki inaad dambi gasheen oo beeldan ku xadgudubteen dhowr jeer bay salaadiinta beesha abra oo lahadleen oo arrimaha aad ku hadashay oo dhan ka gubteen oo ay beesha weyn ee aad markaasi dee
iskuushan badaynaysaan in garxis ay kash dalbadeen in raali gelin weyn laga sameeyo hadaba adiga hadal leedahay gabiil ay baan tagaya maxaa ay yaani sida milgaha leedahay imika nimanka daarood ee ay loognahay si aad barxa suuqii uu ka geystay jamhuuriyadda Soomaaliland iyo beeshay saaxsid uu galay konton kun in ka badan oo shacabaha ayuu hargeysa gudaheeda ku xasuuqay kumanaan kun oo dhanbay markaasi Soomaaliland goboladeeda ku xasuuqay يعني إن ما كيد دتك سدا وقلي دتك على سواح سوقينا واد جونا جيني سو ضر حلينا سا دتك عجينا ومخبار دت كل شيء جيسا ما تكلم عن هذين السنة تضوض سنة الوضع المركزي وعلى تينا والسلطان دوحة ويا لا جمهورية الصومالي لان يجوا ولدي أدعي سيء بركة قلبتك يجبي لي بويا لا تمرك إلى دارون أضبك هكا حدين ودي ريال جرين توي سمي وكل سمي maxaa ku diidayna markaasi aad beeshaadina habar awl ama beddel reeg gabiiba aad madal weyn aad xaal ku bixisid waagaag dhinaca kale oga sir doon oo ila lagu kalsoon yahay iga soo gaaray maanta ayaan doonayaa in aan ila wadaago waxa hadda digniin weyn loo soo jeedinaya jamhuuriyadda Soomaaliland dawlad shacab sir doon iyo ciidanba in ay dhagtu idi taagnaadaan hadalkaygana aad markaas u fiirsataan ninkii Ismaaciil Cumar Geela ayaa la sheegay in shacabka reer Jabuuti ee hadda soo xaga baxaya uu ciidan badan oo dharcada u soo raacinayo oo hawlgalo in ay ka fuliyaan jamhuuriyadda Soomaaliland markaas hadda soo qorshe istay nimankan ayaa la sheegay inay sitaan baasaboorada dadka u shaqeeya dawladda passport fascinator ay gelishaan marka loo akhriyo saasay noqonaysa marka waa baasaboorka dadka shacabka ay dawladda u shaqeeya ay sitaan ay badi sitaan baa leeyahay nimankan qorshaha hadda la soo dagay ayaa waxa uu yahay in ay shacab iska soo dhigaan iska soo xaga baxay buuqay soo raacinayaan waxaana fulinayaan hawlgallo ay soo qorsheysteen in ay gudaha magaalooyinka waaweyn ee jamhuuriyadda Soomaaliya ka fuliyaan gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo Gabiile iyo markaasi Barbara iyo Booramaba waxaana eeganayaan goobaha muhiimka ah ee dawladdu ku dhaqaaqayso iyo waliba dadka moogta haldoorka ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan waxay waliba si eeganayaan baa lagu leeyahay dadka activists shee dawladda u dooda iyo moogta cid kasta uu arkaan in ay khashibayso shirqooladu Ismaaciil Cumar Geela u maleegayo markaas jamhuuriyadda Soomaaliland si kastaba ahaatee waxa lagu wacyi gelinayaa in sirdoonka Soomaaliland ay markaas isha ku hayaan dadkaas soo xaga baxay oo xitaa baasaboorada nidaamka oo jeegarayo kulli hawlgallada ay fulinayaan marka isha lagu hayo dhaqdhaqaaqyadooda meelaha ay tagayaan marka rag iyo dumar buu leeyihiin moodada rag kaliya tan yihiin rag iyo dumar buu leeyihiin baa la yidhi waxaana markaasi ay wadaan hadda in ay hawlgalladaasi fuliyaan sidoo kale shacabka Soomaaliland waxa lagu baaqayaa in isha ku hayaan marka cid kasta oo reer Jabuuti la soo jaarta iyo oo khatar de amni ku haysa jamhuuriyadda Soomaaliland ay washakiyaan inay markaasi la xiriiraan laamaha amaanka oo marka aanay iska dhayarsan waa walaalihiin sidii hore la isugu jiraan loo odhan ninkan Ismaaciil waa sir doon waqtigii hore dagaalka SNM ay ku jirnayna waxa la sheegaa markaasi in cidii SNM ama Isaaq ay u talowday dhinaca Jabuuti uu soo mastaafurin jiray oo siyaad bar gacanta soo gelin jiray halka lagu leeyin jiray marka weligiiba waa nin ku soo caala maala sir doonada iyo suu shir qolada uu fulinayo waxa hadda digniintaas ay iga soo gaadhay ila aanan magacaabaynin oo xogogaala oo markaasi Jabuuti ku sugan oo runta heshiis soo sheegay in ay nimankaasi khatarta si soo maleegayaan oo ay doonayaan jamhuuriyadda Soomaaliland in ay hawlgalladaasi ka fuliyaan sidoo kale waxay gacan saar leeyihiin oo hadda markaasi hawlgalladooda fulinayaan huwanta gudaha iyo huwanta dibaddaba laftarkooga oo markaasi hadda ay isla shaqeynayaan marka dadka bulkiga ay farabadan ay soo xagaa baxaya ama hala joojiyo gabi ahaan xadka hala xidho oo halkooga hal joogaan ama waxa weeyaan in isha lagu hayo dhaqdhaqaaqooga oo la kaantaroolo loola socdo si aanay markaasi khataraha amni ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku samayn karaan looga fojignaado marka ninkaasi wuxuu doonayaa inuu dhabarka ka jabiyo jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan ilaheeda dhaqaale iyo heshiiska jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Itoobiya inuu markaasi ka hortagu doonayaa halala socdo xogtasina hadda ayay soo gaadhay waa dhinaca kale aan u gudbo sababa ayaa la sheegay markaasi hadda safaaradda Soomaaliland iyo safaaradaha waaweyn ee caalamka ku yaala marka sababa mid ka mid a laga dhigay si rasmi ah ayaana markaasi boorkeeda dibadda lagu qoray safaaradda Soomaaliland ee markaasi Addis Ababa deer ka mid ka soo gelisay buu ku taalaa awalla xafiis ganacsi buu aan jiray remote tan ayaa la sheegay inay hordhac u tahay aqoonsiga ay markaasi Itoobiya siinayso jamhuuriyadda Soomaaliland oo markaasi duurtaba hordhici aynu sii arkayno waxaana la sheegay marka heshiiskan oo hadda
قيبه الشرعي عالمي على وافقنا يوم القارب تشوف سفر يوله دي بود عيو مقتهم وبربر يوح يبنا عسوا بين تشوف بيد كفر يان والله كلا سهانا يا مرك حد الشرعي عالمي على وافقنا يا شرعي قانع عالمي سوبل نسوق حيستي ومرك سو إنجليز سوولي با ومرك كلا تلين دونز الشرعي عالمي على وافقنا كر لو وافقنا يوم هشيس كسومالي لان يوتيوبيا كاسو مرك يوتيوبيا كو أقوى صنع سوتشمورية دسومالي لان وهاي برنامج كده سوكو ده يهاي نبتقليه.